kulanti waxaanu wanaagsan daawaday halkan aan naga daawanayso waa Darwish TV waxaanu dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanada gobolka Soolweydiin doona sida ay u arkaan ciidamada cusub ee lagu soo kordhiyay magaalada kuwaas ka shaqeyn doona xasilinta gobolka ku soo dhaw Darwish TV oo magaca ku bilaabay walaal ku dhawaaya magaca waa Axmed Saciid Barre ان احمد ان سد ورتا ciidamada cusub ee magaalada lagu soo kordhiyay ee ka shaqeynaya xasilinta magaalada ciidamada waa soo dhaweeyeen hadii waa yadee magaalada magaalada horta cadaw ay seen jiray farbadan dhibaatooyin badan oo ka dhici jireen een iyagoo wada ku marmarsoonaya dad kale inagu ninka dad inagu dhex jiray waxan sameynaya sida awgeed wixina waa iska fashilmeen oo deegii baa wuxuu raaceen ciidamadeena iyo wixina iyo deenagaas kuma iska maamulkeena haysana inaga wixina isku cishayna لقد اردت ان اكون مسلما كنت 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 اكون مسلما wixii wax qabadan wala soo dhaweeyay ku soo dhaw Darwish TV oo magaca ku bilaabay walaa waa ku soo dhawahay Cabdi Saalax Cabdullaahi oo gulaal la yiraahdaa waxaan ka mid ahaa ciidankii traffic-ada ee Khatume SSC kulo dhaawacmay gobolka Sool alxamdulillaah rabbil caalamiin oo taas kala danahay hadda ciidankan xasriinta gobolka Sool boqolkiiba boqol ciidan loo baahnaabo waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool gobolka Sool nooc kasta ay tahayba de wixii dhibka loo soo maray qof waliba waa arkay laba kun qof baa u dhaawacmay rag iyo dumar bale qaar baa godood u galay anagu anaga dhaawacay hadda dhinac taagan wararka nalka qaadayo boqolkiiba boqol waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba garaadada iyo saraakiisha iyo ciidamadaba say ku soo baaqeen in loo aqbalo hadalkooda oo lala shaqeeyo ciidanka xasilinta gobolka waana wax loo baahnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinkana waa idin salaamayaa qodida TV sidee baad ugu wada shaqeyn karaan baa isleedahay shacabka iyo ciidanka iyo dowladdu horta maamul haddaad maqasho waa shacab shacabku hadduusan la shaqeyn ciidanku waxay qaban karaan male oo baalasha lagu guurahay waa shacabka sababtoo taa waxaa u daliilad halkaa dhagax baanu ka bilownay annagoo shacab ahay maantana ciidan baanu leenahay maamul baanu leenahay waa lala shaqeyn karaa waxaa loola shaqeyn karaa waxa weeyaan dee shacabku waa inuu dareensanaadaa oo ogaadaa wixii loo soo maray iyo dhibkii iyo halgankii loo soo maray meesha sidaa daraaddeed waa in ay la shaqeeyaan maamulka boqolkiiba boqol in la shaqeeyaa maanugu jeclahay oo codsanayaa weliba asalaamu calaykum ku soo dhow Darwish TV oo magaca ku bilaabaya magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Axmed waxaan joogaa magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool aad iyo aad ayaan isu dhaweynayaa raadiyo Darwish iyo asxaabtiisa aad iyo aad ugu salaamayaa weedhowey waraan aad umaadsan tahay saad u aragtaa ciidamada cusub ee ka shaqeyn doona xasilinta gobolka aad iyo aad baan loo soo dhaweynayaa waana hawl waana xilligii loo baahnaaba ay ku soo beegmeen waxa weeye aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waana waqtigii loo baahnaa dadaalkooda halaba lahayn baan leeyahay waxa weeye ciidamadu waxa weeye waa soo dhaweynayaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa xilligii loo baahnaana way ku soo beegmeenay ma jirtaa wax fariin ah halkan u marin lahayd ciidamadaas haa walaal waxaan fariinta aan u marinayaa waxa weeye inay wada shaqeynta shacabka iyo ciidamadaas ku xunaadaan baan u marinayaa halkan ku soo dhow Darwish TV oo magaca ku bilaabaya magacaaga si aad Soomaali dhaha asii si aad u aragtaa ciidanka cusub ee xasilinta gobolka waa si wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay sida ugu habboon ciidankaas iyo shacabka ay wada shaqeyn karaan waa sidee baad isleedahay ciidanka shacabku way isleeyihiin wayna isleeyihiin wayna israbaan aad baanu u soo dhaweynaynaa ciidanka waa la shaqeynaynaa qof yar iyo qof weynba ku soo dhow Darwish TV oo magaca ku bilaabay waa ku dhawaa walaal magacaygu Cabdi Axmed Sawaye Cabdi Axmed saad aragtaa ciidanka cusub ee xasilinta gobolka wallahi ciidanka dee kulley ciidanka anaga samaysanay bulshooyinka Sool sanaagii caan baa samaystay ciidankana waa ku faraxsanahay waana la shaqeynayna hadii Ilaahay ka dhigo wax kasoo ammaanka qalqal gelinayana wasaaradda amniga iyo wasiirka amniga iminka cusub waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo ka qaadaan khamriga la xakameeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ciidankana waa ku faraxsanahay sida ugu habboon shacabka iyo ciidanka uwada shaqeyn karaa waa sidee baa isleedahay wallaahi dee kolley dowlad kasta haddaan shacabku la shaqeyn ma shaqeyn karayso
marka aan bulshooyinka gobolka sool sanaag iyo ayn ku dhaqan waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo maamulka iyo dawladda intaba inay la shaqeeyaan oo maxaa ku dhahday wixii khamri meelaha marinaya arkaan ay u soo sheegan laamaha amniga iyo maxaa ku sheegay shacabka ay la soo wadaagaan aan aad iyo aad baan doonaa inaan loo shaqeyno hadii Alla ka dhigo waan la shaqeynaynaa bulshooyinkan waxaan ugu baaqaynaa amniga dacalkiina iyo maxaa ku dhahday qaybtiina ka qaata in ku soo dhawaad Rush TV ada magacaan ku bilaabayaan magacay waxa la yiraahdaa Ugaas Axmed Jaama waxaan degan ahaan ka soo jeedaa gobolka Mudug waxaanan dalxiis u imid degmada Lascaanood waa dhowahay waa maasantahay Rush TV ada man sad aragtaa ciidamada xasilinta amniga ee lagu soo kordhiyey magaalada walaahi aniga waxaan imid dadkii ugu horeeyay oo yimid waxaan ka mid ahay 25 Agoosto afar cisho kadib baan imid magaalada 29 bisha Agoosto aan imid magaalada xabad miiran iyo qof walba qori watay dhashiika la iska ridayay dadku waa sasayeen hablaha waxaa loo dhiibayay qoryaha waxaa la hayay rida ma fahantay waa iyadoo riski ah marka laftigan waa boqno waxaan dhahnaa meesha cabsi baa ka jirta laakiin bil kadib maanta markaan imid wallahi de farxad roob meeshii iyo deegaan oo mataqaanaa qori dhan aad arkaynin keliya askar maaragtay gaari saaran oo soconaysa maahane dad shacab oo xataa dadkii aan taalada kula kulmay maalmahaas dhalinyaradii qaybo ka mid ah waxaan arkay inay shaqooyinkooda ku laabteen oo halkan meel telefoonada lagu sameeyay ugu tagay qaarkood marka maasha Allah aad baan uga helay ma mahadsantahay ma jirtaa fariin aan halka u marin lahayd askarta booliska iyo kuwa iyo shacabka ha askarta waxaan leeyahay deegaanka deegaankiini waaye hadda kale wixii iska dhamaadeen marka dadkii deegaanka deganaana way soo noqdeen waxaan dhahayaa insha Allah deegaanka aad u quruxsada nabada ka shaqeeya haddana marti badan baa soo socota oo adduunka dhan baa laga soo socdaa meeshaan waxa waaye Soomaaliweyn oo dhan soo socota deegaan Soomaaliyeed ay noqonayaan insha Allah marka waxaan leeyahay Soomaalidan hal soo dhaweeyo dadku iyaysan fiigin dalxiisayaashan ka mid ahaa marka waa mahadsantahay ku soo dhawaad Rush TV ada magacaa ku bilaabaya walaal magacaygu waxa la yiraahdaa Khadir Naanaaba la yiraahdaa waa dhowahay walaal aad baad mahadsantahay si aad u aragtaa ciidamada cusub ee gobolka lagu soo kordhiyey xasilinta magaalada walaal markii anigu shaqsi ahaan aan reegay ka hadlo ciidan horta waa soo dhaweynaya maadaama maamulkeen cusub iyo madaxweynuhu ku dhawaaqay ismaduna ay ka hadleen marka anigu deenaan in la yiraahdaa aad baan u soo dhaweynaya ciidanka waana in shacabku ay la shaqeeyaan maadaama siisaba caasimadu waxa lagu yaqaan waa nabad marka ilaahay waxaan ka barnaa insha Allah idinka ilaahay in iyagana ma taqaanaa wada jirka shacabku ay ka shaqeeyaan ciidankana aan soo dhaweyno boka walaal sida ugu habboonaa is leedahay shacabku iyo ciidankaas way wada shaqeyn karaan waa sidee shacabku iyo ciidanku waxay u wada shaqeyn karaan sida waxa la yiri gamac wada jir baa wax lagu qabtaa ta shacabku waa inay la shaqeeyaan ciidanka shacabku haday saade maamul kaliya wax ma qaban karo muhiimadu waa shacabka weeye waana shacabku ay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta si magaaladeenu ay maadaama lascaanood hore maaha waa caasimad waa state ee caasimadiis marka waxaan jecel lahayn shacabku inay la shaqeeyaan ciidanka sidii madaxweynuhu u qudbadeeyay jimcihii khayr Allah siiyo si fiican uu qudbadeeyay marka waa u hambalyeynayna anaguna shacabkii waa inaan ciidanka aan soo dhaweyno waa muhiim maadaama aynu reer lascaanoodna